maamulka degmada buurtinle iyo hay'adda gargaarka islaamiga ee lagu magacaabo islamic relief ayaa deeq xoola ah waxay gaarsiiyeen 12 qoys oo ku nool deegaanka belikumeer ee degmada buurtil dhinaca kale dadka deegaankaas ayaa wax uga warbixiyeen maamulka degmada buurtinle baahiyaha ka jira deegaankaas wareeheega guuleed jaamac saajid ayaa warkan nooga soo diray ديغان كابل كوميري ديغ مدى بورتين لو اه ديغان اي كودا غاي هين دادي سوغو جيرا دان ياري يحول رغاتو ايا ماان تلا غارسي اي بغوري لباتان اي فو اريا هو لو قيبي اي لبي يتوان غويس وحان قيبي اي مامول كا ديغ مدى بورتين لي اي هاي دا اسلاميك ريليف سيدو كالي واحا غوب تاكو سوغنا رغاتير كاس عوتي وزارة دا حانانا دا حولها بنتلان او يو دوين اي حولها لقيبين اي اونا كورغل اي حالة دا عافي مادي حولها كنول ديغان كاسي gudoomiyaha degmada Buurtiin ee Khadar Cabdi Rasaaq Axmed ayaa ugu horeyn u mahadceliyay hay'adda Islamic Relief iyo dhaqaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha marka la waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adda Islamic Relief iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland oo iyadoo runtii noo fududeysay inay maanta nala soo booqdaan deegaanka Balikumeer iyadoo lagu talagalay in 12 qoys loo qaybiyo 120 neef oo ari ah oo runtii ay ka mid noqonayaan horumarada iyo waxqabadyada wanaagsan oo mar walba hay'adda Islamic Relief ugu talagashay dadka danyarta ah, dadka tabaaleysan, dadka aan wax badan haysan, dadka tabartooda iyo awooddooda aysan isku filnayn. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan idin qaybino 120 ka neef, una qaybino 112 qoys. qaar ka mid ah qoysaskii loo qaybiyey deeqda ariga oo la hadlayay warbaahinta dowladda Puntland ayaa ka mahadceliyay sida loo soo gaarsiiyay Islamic Relief waxay noo keentay 120 neef oo ariga oo ay ugu talagashay 12 qoys oo danyar waa qaadanay waana ku mahadsan tihiin waana dhaqanayna hay'adda waa u mahadcelinay dowyaashii noo keenay hay'adda waa u mahadcelinay xoolihii waan soo gaareen 120 neef waxaanu qaybsanay 12 ka yagii reer anigu 10 baan helay beer 10 baa loo helay waana dhaqanaynaa ilaahay wixii noo keenaba waa ku mahadinaynaa iyo hay'adda in loo soo badiyo in barkadahana loo dayactiro in waxa weeye waxa naloo qabto in iskuulada naloo dhiso in ardada ay yacni nalala qabto hawsheeda aanu maamulkeeda geedka garaska ahaa cawdka noo dhooban dhinaca kale dadka ku nool deegaanka Balikumeer ayaa soo jeediyey dhibaatooyin badan oo ay ku hayaan barkadaha aan korka ka daboolnayn waxaana ay sheegeen in ka badan 3 qof inay ku dhinteen gudaha sanadkan waxa ugu daran barkadaha loogu sida uu sheegay dadka halka qabyaan shaqeeyay baaxadda ugu badan dayacan waa dadnay muhiimadda waxaanu saaraynaa baahida aanu sheeganay waa dayactirka barkadaha sidoo kale waxay aad ugu dheeraadeen sidii gacan looga geysan lahaa dhismaha dugsiga caruurta ay wax ku bartaan oo haatan geed hoostiisa sida aad arkaysaan halkan waxbarashadii sabuuradii waa kuwa ardayda halkaasi wax ku barataa mana xamilo ka dhow geed hoosti roob baa jira qorrax baa jidha waxaan codsanaynaa wax kasta ha gaareen iskuul xaaladdiis in waxna la kala qabto runtii waxay deegaanka cabanayeen barkadaha oo maxaan ku dhahaa aad iyo aad u dayacan oo ay dhihiin waxaa ku dhintay dad aad u fara badan waxayna tuseen haddaan dul taagannaa ilaa 4 qabriib oo dhowaan adigu sanadkan gudihiisa ku dhintay iyo maxaan ku dhahaa xoolaha oo ka jiran marka waxaan la socdaa tiim wasaaradda xanaanada xoolaha ka socda hay'adda Islamic Relief waxaanu ka codsannay in loo soo diro tiimam gudoomiye xoolaha qaybintiina waxaan mara ka tihiin in si fiican noogu dhacday cid allaalay ciddii ka soo qayb qaadatayna waa u mahadcelinaynaa wajaha dhinaca barkadaha waxaan kula kaashanaynaa haddii allaydmo maamulka gobolka wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha ku shaqala waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi priority dheera saaraan maadaama kuleed jaamac saajid warbaahinta dowladda Puntland magaalada Buurtinle